إن لا نضيع أجر من أحسن عملا. قف كيس قوانا أكتا قبتا شغلي سمال إلا ما أدو وحان ربا مركي كوان بدك باش وكل إرقادي دينا نما هاد عيو وما هاد سنتين ولا ريال مسؤولية دا هاد سارتين نكي قوتا لا يقريب وحان مركي الرباط ربعينا نما هاد عيو ومدى الصوماليات دمانتت أدوك بالكستة إكتو ودوك ومدالي قوتاقنا كرسي من ترتب كيس وروتي آد إيا آد أغا دريمي وقرب تاقناي وحان ربعينا إذين شايفو أدوم كدافي سكال الدول ميل آن لا إيغسو دعينين لغا نايل حرين لغا شروط حرين لغا بدكرين لغا أوتانين مجرين مركا وحان ربعينا إذين شايفو روتينا إن آن أقا ميسانا هيدمان ومدى الصوماليات ميل كستو أدوم كجوبتو وحان ربع waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono hadii ila yiraahdo mar walba aan u tagnaan doono waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sano la soo dhaafay wuxuu ahaa kursi u taagan garta runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo marnaba kursiga aan idinku matalaya walaalayaal wiilal iyo gabdhaba kuma adeegsanin danahayga shaqsiga ah ama inaan qof ku colaadiyo waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka soomaaliya jirta taalo ka mid ah laakiin waxaad moodaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen wiilba aanan yiri xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkan hal fariin uga diro ninkan idhaahdo saaxiibkay dube waxaan rabaa inaan idhaahdo dube marar badanaa aniga iyo dube waxaan soo dhex maray waa ogtihiin dube kacaankii nidaamka aan la dirirsanayn shantii lasoo dhaafo afhayeenkeedii u ahaa marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu dube soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanayo niyaddeeda ah maaha marka waxaan rabaa inaan u sheego dube cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn cadka reer mudugna inuusan cad fudud ahayn waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacadda wax laga bilaabo inta kaleoo la socota ayaga warkooda kuma jiro waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walba oo adduunka ka joogtaan daafihiisa kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan u adeego dadka iyo deegaanka reer galmudug waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed runtii waxaa mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor waxaan saas u leeyahay waa maaha inaan hadda aniga kursi isiiyey waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah waa meesha keliya oo mucaaradku kuraas ka soo qaadeen meeshan marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya ay kuraas ka soo qaadeen inay tahay galmudug madaxweyne axmed kaariye qoorqoor waa ku ammaanan yahay waa ku ammaanaynaa waa ku garab istaagaynaa galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas ma aha siyaasad minley waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mid a dadku ubaysanaysan inay soo heli doonaan kuraas aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha waxaan u mahadcelinayaa dadka reer galmudug waxaan damaano qaadayaa maalin dhowey farrin baa laiga soo diray godi laba meel la yidhaahdo waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii baad ugu filaadeen ceelal shidaal baa laga rabaa howl adag baa laii diray howl adag aad adag baa laii diray hadda beenna ma dhaamiya aniga waxaan ku roonaa dadka beenta sheega maahiin waa dadaalayaa haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynayaa haddii ilaa yidhaah waxaan u mahadcelinayaa senatarada xildhibaanada iska leh statuska ugu sarreysa dalka hadda xildhibaan qaali shire oo soo sharaftay xafladda waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahadceliyo dhaqanka beesha wabakore ree xaaji saleemaan ee halkaas fadhiya nin wixiisu qarsan yihiin odayaashiisu qarsan yihiin maahay nin dadkii keena qarsan yihiin maahay kursigan xalaal baa lagu quutay waxaan rajaynayaa haddii ilaah yidhaahdo shantii sano oo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka waxaa la yidhi beryahan oo dhan social media waxaa ku jirtay waa cusbala'aan haddii inooda waa laga waayo
warunba sugaya hadii ilaahay yiraahdo haddee maxay ahayd dad badan baa yiraahdo idaa kunta tadri fatilka musiibatun wain kunta laa tadri falmusiibatu acdamu arrimahaasi alifaado kalena waa soo wada hadii ilaahay yiraahdo waan mahadsantihiin.